رمضان كريم صاحب بيال هلكن وموقال بهيها عالمي نيتيف سمالي تي في انا كو حنا هي ابراهيم جيموني مالك هو 2 تاريخ ميلادي وحاي كو بغنتها 4 بيش ابريل سنه 2022 وحا كو سو دواتان اخبارات كي غدنبيه اني سو غارا عالمكي سوماليد وحا او دورون امر لا دول دغي لامها امنيه دغمده غرايل قرح لالا اكتو عدما كترسن كو عميسوم يا خسارة كدشي لادكو دنتيشيل غاري وكاد عايد ديگان نو كترسن بوتسلان يا قود ديگا فيد او مالين تي سدحاد وضا شهادة سين تحلبان ندا اخبارات كاسي يا كو وكالو فافاسان يا تكو داود ومتان واركي ناسي احاتي داودو قدي تامر كفو واريسو بوشاد هل كان فضلا سبسكراب غري برتين يوتيوب لاغرا فيديو غنو لو داك صاحب بطاد بيج كنان فيسبوك لاغ يا فلو كوريح ديري قلين اي انو تهي ادادو ماسان تهي وغارين وركان اينو كوب اللاونا يسنبلو الشيح الليبان عنان حورا عين دادكي سمم التليكرو اغاية سيمية هرية هي ادنا بسوغيدة يسردوان كاقران كسومالي عبدالله محمد علي سنبلو لشي ايا ما انتقاتي شهادة حلمان نما ايا كاركا اقوان سيغي اساق وفرين ادري حلمان ادو عصوب ايا ننولي قادان شهادة حلمان سنبلو لشي وحا وسيقاره ولاه اللي سراكيشان نيسا ايا كامي نوغدي بارلمان كا وحا ونشيغي انو قاتي شهادة كونا فرحسن يهي اساق وغو باقي حلمان ادو كلا اني شهادة قاتان ugu dambeyn agaasimii hore ee hadda nafsigay sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbulushi waxa uu sheegay in xilliban aan xor ahayn uu san metali karin dadkiisa dhanka kale qarax la la beegtay ciidamada ka tirsan AMISOM iyo qasaare ka dhashay qaraxan oo ahaa miina nooca dhulka la dhigo oo meelaha fogfog laga hago ayaa ciidamada ka tirsan kuwa Afrika ee AMISOM waxa lagu la eegtay wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose qaraxan oo joogtiisa laga maqlay meel ka mid ah duleedka magaalada Muqdisho ayaa la beegsaday kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM xilli ay marayeen deegaanka la foolay iyo Xaawo Cabdi oo dhaca duleedka Muqdisho waxaana ka dhashay qasaare kala duwan oo dhimashii dhaawac leh Al-Shabaab oo sheegtay mas'uuliyadda qaraxa ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa la heleen mid ka mid ah gawaarida gaashaaman ee xamuulka qaado oo ay wateen ciidamada AMISOM sidoo kale ay ku dileen hal askari oo la socday gaariga qaraxa la beegsaday goob joogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa ka dib ciidamada AMISOM ay fureen rasaas fara badan balse aysan jirin dad rayid ah oo ku waxyeeloobay isla markaana ciidamada AMISOM ay muddo kooban hakiyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka inta u dhaxeysa deegaanada la foolay iyo Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho dadku dhintay shil gaari oo ka dhacay deegaano ka tirsan Puntland shilkan oo ahaa gaari isla markaana geysay qasaare isugu jiray dhimashii dhaawac iyo waxa uu ka dhacay deegaanka Libow oo u dhaxeeya magaalooyinka Qardho iyo Garowe shilkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo mid ka mid ah uu kuwa xamuulka qaada oo ay lahaayeen shirkado ka howlgala Puntland waxaana shilkan ku dhintay laba ruux tobaneeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen dadweyne ku nool halka uu shilkan ka dhacay iyo ciidamada ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka ee gobolka Nugaal ayaa u gurmaday dadka ku waxyeeloobay shilka kuwaasi oo la geeyay cisbitaalada magaalada Garoowe si loogu daweeyo labada ruux ee shilka ku dhimatay ayaa la xaqiijiyay in ay saarnaayeen gaariga shirkadda Zurad halka dhaawaca ugu badan ay ka hayeen shaqaalaha shirkadda Demo oo dhisme qandaraas ah oo ay gacanta ku hayaan u socday wadada xiriirisa magaalooyinka Garoowe iyo Qardho ayaa waxa ku batay shilalka gaaray iyada oo taliska ciidamada booliska gobolka Nugaal ay tiro dhowr jeer digniino culus ka soo saareen balse looma muuqdo mid loo hoggaansamayo geesta kale gudiga Fiid oo maalintii saddexaad uu shahaadaysiinta xilibanada waxa maalintii saddexaad uu xiriir gudiga doorashooyinka heer federaal ee Fiid ay magaalada Muqdisho ka wadaan shahaadaysiinta iyo kaararka aqoonsiga xilibanada labada aqal ee golaha shacabka gudigan oo shaqadan bilaabay labadii bishan ayaa waxa ay shahaadada xilibanimo iyo kaararka aqoonsiga gudoonsiyeen in ka badan 110 mudane iyadoo wali ay socoto xilibanada labada aqal ee laga soo doortay deegaanada shanta dowlad goboleed iyo gobolada waqooyi iyo beelaha banaadiriga ah ayaa la siinayaa shahaadada iyo kaararka aqoonsiga xilibanimo gudiga doorashooyinka heer federaal ee Fiid ayaa ugu baaqay xilibanada ka maqan dalka inay si degdeg ah ugu soo laabtaan isla markaana ay qaataan shahaadada xilibanimo dhanka kale amar la dul dhigay laamaha amniga degmada Guraceel iyadoo lagu gudo jiray bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa laamaha amniga degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud lagu amray inay qaadaan talaabooyin dhowr ah oo lagu sugayo amniga si looga hortago kuwa geysta falalka amni darro gudoomiyaha degmada Guraceel Anas Cabdi Macalin oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada booliska Guraceel oo ciidamo hor leh lagu soo kordhiyey ayaa furay inay ilaaliyaan amniga bulshada isla markaana ay iyaga aysan dhibaateyn sidoo kale waxa uu adkeeyay inay si weyn uga qayb qaataan sugidda amniga shacabka ku nool
degmada Guraceel waxa uu saraakiisha ciidamada ku dhiirigeliyay inay laba jibaaraan howlaha ay u hayaan bulshada laguna abaal marin doono. Degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay soo martay marxalada kala duwan, waxaana bilahi la soo dhaafay aad looga deerinayay amniga magaalada oo ay ka dhaceen weerar kala duwan. Gunti iyo gabagabadii shidaal la'aan baahan oo ka taagan Kenya xilli dadka ay safaf dhaadheer ugu jiraan, shidaal la'aan baahan oo dalkan oo dhan ayaa ka taagan Kenya iyada oo magaalooyinka waaweyn laga soo sheegayo in safaf dhaadheer loogu jiro xarumaha yaryar ee shidaalka lagu buuxiyo. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in sababta uu yahay qalalaasiyaha caalamka ka jira ee ka dhashay dulaanka Raashiya ee Ukraine, gaadiidada kuwa loo isticmaalo magaalooyinka Garissa ee gobollada waqooyi bari ee waddankaasi Kenya ayaa ka cabanaya shidaal yari baahan oo soo food saartay kadib markii, sida la sheegay, ay shidaal waayeen inta la heli karayna uu aad u qaaliyoobay. Darawallada gaadiidka dadweynaha ayaa intaa ku daray in qaar badan oo ka mid ah kaalimihii shidaalka ka iibsan jireen ay xiran yihiin, taasi oo ku qasabtay in ay safaf dhaadheer u galaan kuwa furan. Saaxiibada qiimiga badan guud ahaan waa inaga intaa warkii aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya Wajimuni. Tani waa warkaas kasoo xigay loola kulantay nabadgelyo.